inta aan ugu gudubin barnaamijkan, haddii aad ku cusub tahay jaraalkayga, fadlan subscribe saar si ay kuu soo garan muuqaalada dambe ama waxyaabaha dambe aan soo geliyo. Furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay markaanna waxaan soo kicinayaa softwareki Pixart shaashadii saaran. Waxaan ku dhufanayaa calaamada balaaska ee hoose. Waxaan dooranayaa background cadaan ah, sababo jeedan background-ka waa uu soo kacay. Dhankayga midig waxa i saaran tools, dhankayga bidixna undo iyo redo. Waxaan aadayaa add photo, dhankii dambe ee programkayga ii noqon lahaa. Aad ayaan leeyahay, waxaan la ekeysiinayaa shaashadda. Waxaan ku dhufanayaa balaaska dhankayga bidix yaalo. Waxaan sii dooran doonaa add photo. Waxaan soo qaadan doonaa magaalada meesha ii saaran. Aad ayaan leeyahay, waxaan la ekeysiinayaa iyadana geeska gees ee shaashadda. Waxaa ka maqan magaaladan dhulkii ayaa ka maqan. Calaamada balaaska ayaan taabanayaa mar kaleeto. Add photo ayaan leeyahay, waxaan soo qaadanayaa dhulkii hoose ama floorkii. Add kore ayaan ku dhufanayaa calaamada waxaa la ekeysiinayaa magaalada hoosteeda. Markaa meeshaan maraayo, dhulka wuxuu u muuqdaa xoogaa zaa'id ay u muuqdaa mid real camal ama wax run ah ayaan ka dhigayaa. Waxaan ku dhufanayaa fx-ka dhankayga midig taalo. Waxaan kasii dooranayaa blur oo qaybta hoose taalo. Waxaan ku dhufanayaa blurka laba mar ayaan ku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxaya blur 10 ayaan ka dhigayaa, fade-kana waxaan ka dhigayaa 12. Adiga sidee kuula qurux badnaato adiga ayaa yaqaano. Soo jeedaan waxay noqotay wax qurux badan. Calaamada kore oo tikta ayaan ku dhufanayaa si labada sawir iskugu dhagaan. Add balaaska ayaan ku dhufanayaa, add photo ayaan ku dhufanayaa dhankayga midig. Kadib waxaan soo qaadanayaa blue layer-ki oo magaalada aan rabay in loo dabaaldegayo oo 2019-ka. Blue layer-ka ayaan soo qaadanayaa inkasta oo madmadow uu ku jiro, laakiin madmadowgaas sidaan uga bixin doono fiiri, waa muhiim in aad barato. Dhankayga midig waxaa yaalo tools fara badan. Waxaan ka dooranayaa blend, kadibna screen ayaan sii dooranayaa. Soo jeedaan screen-ka ku dhuftay caadkii iyo blue layer-ka isla ekaadeen. Mar kale ayaa waxaan soo qaadanayaa calaamada balaaska add photo ayaan leeyahay, mid weyn ayaan soo qaadanayaa oo blue layer ka mid ah. Kadib add photo ayaan leeyahay, isla sidii step-ka ayaan marayaa oo dhankayga midig, blending ayaan dooranayaa, screen ayaan dooranayaa, waxa dhaca fiiri. Soo jeedaan cirkii wuxuu u ekaaday wax magaalada laga dabaaldegayo kaleeto, blue layer-kii laga wada shidaayo. Markay meeshaan marayso, waxaan soo qaadan doonaa meel ayaan ku raadinayaa oo ku habboon blue layer-ka. Add ayaan leeyahay, add photo ayaan sii dooranayaa. Waxaan soo qaadanayaa helicopter-ka. Helicopter ayaan soo qaadanayaa sida aad u aragteen sawirkii hore aad ku aragteen. Add ayaan leeyahay. Kadib helicopter-ka ayaa meel ku habboon la raadinayaa, meeshaas ayaan dhigi doonaa. Meeshaan ayaan dhigayaa. Background-ka hoose ayaa ila dhaqaaqay, asiga ayaan sameynayaa. Si oo aan u wada sameeyo background-yashan dhan ama sawiradan isku kusaaray inay isku dhegaan hal sawir camal aan ka dhiga daan rabo, waxaan ku dhufan doonaa calaamada dhankayga bidix ee kore ee tigta ah ee ama saxda ah ayaan ku dhufan doonaa si sawirado dhan hal sawir ay u noqdaan, mar dambana aysan u dhaqaaqin. Calaamada tigta ayaan ku dhufanayaa. Add photo ayaan leeyahay dhankayga midig. Okay, waxaan raadinayaa markaan. Waxaan soo qaadan doonaa 29. Halka ayaa ka maqan, halka waxaan sameyn doono fiiri. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkayga. Calaamada 20 iyo 9 waxay leeyihiin sawir hoose. Waxaan la simayaa xariiqda sawirka meesha uu ku eg yahay. Haddaan ka kormariyo, sawirka wuu xumaan doonaa. Aad ayaan leeyahay, fotodayda ayaan soo qaadan doonaa ama sawirkayga ayaan soo qaadanayaa. Okay, add photo ayaan leeyahay, sawirkayga ayaan raadinayaa. Markaa soo qaato kadib, waxaan ka jari doonaa background-ka dambe. Hore ayaa usoo barateen cashirka sida u baahan tahay, dib u fiirso videoyasha aan soo geliyay. Calaamadaas titiraha ayaan ku dhufanayaa. Calaamada qofka bil'aadanka ayaan ku dhufanayaa, uu raadinayaa qof bil'aadan inuu yahay iyo in kale. Hadduu yahay, wuxuu ii jari doonaa dhanka bil'aadanka, bis ayuu ii soo reebi doonaa. Waa software aad u aqli badan. Soo jeedaan inuu software-ka aqli badan yahay, qofka bil'aadanka bis ayuu ii soo reebay, automatic ayuu una jiray. Mana jiro software oo kan aan ahayn oo saas wax u jari karo. Waxaan la ekeysiinayaa
lugtayda ayaan waxa leekaysiinaya sida 29-kii ay u saaran yihiin meesha madow ayaa anna waxaan u saarayaa lugtayda meesha madow. Mar labaad sawirka aan soo qaadan doonana waxaan ka dhigi doonaa 29-kii sii yihiin. Aad ayaan leeyahay, aad foto ayaan ku dhufanayaa. Kadib sawirka ayaan mar kale soo qaadanayaa. Markaa soo qaata kadib sawirka cagsi ayaan ka dhigi doonaa, waa dabagadinayaa si 29-kii u dabagadsi yihiin oo kale. Sawirka waa kana, aad ayaan leeyahay. Okay, mar kale ayaan waxaan ku dhufanayaa calaamadii qofka bilaadinka tooranaya automatic u jira, sababtoo hore ayuu u bartay automatic u jiraa, waqti ma qaadanayaa markaan. Okay, 4 dhibac ayuu leeyahay geesaha kaliya, midda kore oo madaxii ku aadan ayaa soo qabanayaa, hoos ayaa soo jiidayaa anoo hay. Soo jiidan sawirku waa uu isdabagadiyay. Lugtayda aan ku taaganahay kan kore iyo kan hoose aan dabagadiyayba waa isku aadinayaa si ay u ekaato 29-kii iyo 29-kaba si isku korsaarin yihiin oo kaleeto, in ay anigana oo lugtayda ama labadeeda sawir ay isku korsaarnaadaan. Okay, soo jiidan labada sawir waa isla ekaadeen. Waxaan ku dhufanayaa obesity-ga ayaan yareynayaa. Obesity-ga markaa yareeyo sawirka soo ekaada fiiri, waa uu qafiifay. Wuxuu u ekaaday wax rasmi ah ama miraayad waxaan kor taagnaa oo kaleeto. Sawirka uu diyaarsan yahay, waxaan ku dhufanayaa markaan waa safe gareynayaa ama sawirada dhan hal xabayan ka dhigaa. Calaamada saxda ah ee kore ama tikta kore ayaan ku dhufanayaa si labada sawir ama sawirada dhan ay isku mid u noqdaan. Kadib calaamada falaarta ah ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa safe ayaan ku dhufanayaa. Marka la safe ayaa soo bixis, safe ayaan ku soo bixis. Happy New Year. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa caafimaad badan.